maamulka xafiiska Home Cable TV ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo dhan $1550 oo ay ku soo hagaajiyeen jaalida reer Somaliland ee magaalada Odense ee dalka Denmark ee ururkooda lagu magacaabo Fine Help Association mas'uuliyiin ka yihiin Mustafa Yusuf Yamaruk iyo Maxamed Cabdulle Lamumbe oo ay u soo direen isbitaalka Dimirka ee Maandhaye ee magaalada Burco ku wareejiyay maamulka isbitaalkaasi Jamal Maxamed Warsame Xiinwal waa gudoomiyaha guddiga isbitaalkaasi Maandhaye ee magaalada Burco iyo Naasir Maxamed Nuur oo ah maamulaha isbitaalkaasi Maandhaye oo deeqdaasi gudoomiyay ayaa u mahad celiyay jaaliyada reer Odense ee iyagu deeqda u soo diray isbitaalka maanta halkan waxa Kaysay Axmed Dagaalanka uu gudoomiyay lacag dhan $1550 oo ay soo direen khayr Allah ka siiyay jaaliyada Somaliland ee Odense dalka Denmark aad maaha markii ugu horeysay ay jaaliyadaasina soo gaarsiiso lacag ama soo gaarsiiso deeq lacaga isbitaalka Maandhaye ilaahay khayr ka siiyo waqtiga ugu haboona waa meeshii ugu habooneyd waa bishii Ramadaan waanu ducaynaa ilaahay khayr inuu ka siiyo meeshii ka soo saareen wax khayr la ilaahay ugu bedelo anaguna insha Allah waxaanu ballan qaadanaynaa inay meesha ugu haboon dawada cuntada waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee meesha ku dhisan tahay inaanu lacag taagelin hadii alla ka dhigo waxaan markaa aad iyo aad idinku mahad celinaa dadkiin jaaliyada Somaliland ee reer Denmark isbitaal ku shaqeeya habka moodaranka ugu dambeeya Soomaaliya kuma yaala mid la nooc waxaan ku daweynay bukaan socodka 834 qof ayuu maraya saaka dadka in beeshinkan waxa marayaan 700 something waxa jira hab kale oo la yiraahdo escape oo lagu daweeyo Norway iyo Sweden laba dhakhtar oo fadhiya ay ka daweeyaan maalin kasta oo axada iyaguna waxay marayaan 1750 ma markii horeysay ee jaaliyada Odense u soo diraan deeq lacageed isbitaalka Dimirka ee Maandhaye ee magaalada Burco waxaanay mar hore soo gaarsiiyeen deeq kala duwan Kaysay Axmed Dagaale Home Cable TV Burco.